alright saaxiibayaal soo dhawaada maanta waxaan tusayaa qaabka computerka looga jabiyo passwordka waxaad soo qaadanaysaa ugu horreyn flash iyo computer aan ahayn ka passwordka laga jabinayo tusaale ahaan kan oo kale searchiga tagaysaa waxaan rajeynayaa inaad Rufus garanaysaan Rufus baan soo kicinaynaa markaan soo kicino yes baan odhanaynaa bartaas waatana way noo soo kacday select baan odhanaynaa softwareka oo aan magaciisa hoosta ku sheegi doono ayaan markaa ayaa la soo degaysaa isagaad markaa kusoo darsanaysaa Rufus si micnaha aynu u bootgareysano softwareka waa software bootable ah oo la bootgareeyo marka halkaana yes baa odhanaysaa yes markaa tiraahdo horey baad uga sii soconaysaa wata hadda Rufus ayaa inoo bootgareynaysaa flashna way noogu jirtaa flashtiina way diyaarsan tahay dabeetana wakaa saaxiibayaal uu sii dhammaynayaa hadda saaxiibayaal saad arkaysaan flashtiina way bootgarowday close baad ka odhanaysaa barta dabeetana waxaad la tegaysaa saaxiibayaal computerka aad u baahan tahay inaad ka jabiso passwordka saad arkaysiin computerkaas password buu leeyahay waad deminaysaa computerka markaa saaxiibayaal wakaa uu damayaa uu damay waa soo labashadaysaa flashtiina waad gashanaysaa markaa F9 baad garaacaysaa oo boot optionka ah marka uu sidan kusoo kacayaa marka flashta dooranaysaa optionka ugu horeeya ah sidii caadada ahayd dabadeed wakaa uu restart gareynaya isaga marka waxa soo kacaya hadda softwareka ku boot gareysan flashta ayaa soo kacaya softwarekan waxa la yiraahdaa active boot disk baa la yiraahdaa website-ka get into PC ayaad ka heli karaysaan isagoo free ah marka wakaa saaxiibayaal soo kacay barta okay waad iska taabanaysaa halka dabeetana waa kan qaabkan weeyaan softwareka laga jabiyo passwordiyada computerada waa noocan program baad ku dhufanaysaa program markaad tagto xagga ugu hooseysa active password changer ayaad ku dhufanaysaa inta kale ma tegaysid taanba toos u dul tegaysaa halkan next baad odhanaysaa bartaana yes iska dheh marka bartan waa muhiim saaxiibayaal waxaad tegaysaa isla userka maaragtay aad password ka jabinaysaa tegaysaa tusaale ahaan hadda Xamse ayaa ku qoran kaasaad tegaysaa ka aad password ka jabinayso waa userka aad password ka jabinayso markaad dul tagto apply baad odhanaysaa okay halkana yes baad odhanaysaa finish baad odhanaysaa marka computerka hadda uu ka jabay passwordkii ayron baad bartaa ku noqonaysaa haddana waad restart gareynaysaa marka computerka restart waad diraysaa markaa saaxiibayaal waa iska sugaysaan computerku wuu soo kacayaa marka computerku wuu soo kacayaa eega waa inuu toos ka galaa bilaa password waa inuu noqdo si u wareegayo waa inuu ku geeyo desktopki waa inuu ku geeyo isagoo wax maaragtay password iyo waxba ku soo dhigay ka saaxiibayaal uu wareegayaa wakaa saaxiibayaal passwordkii uu ka baxay qaabka weeye qaabka looga jabiyo computerada passwordka assalaamu calaykum